لله وإنا إليه راجعون لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كل نفسة ذائقة الموت سنقبور انتي صون نقول مايو لكن انت سو خلاقده شنت الصوماليات با ودعيسي جندنا ودعيسي شنتي قف باب مثل عقبلها بالليدي سجنا ملينا ودعي samir badan baan samray markaan arkay ummadii Soomaaliyeed oo waxaan arkay wasiiro dawladda gaar ah kala sheegto in isa salaami jirin oo aaskii Singub wada taagan waan ku farxay yacni waxa laga yaabaa inay Soomaalnimo halka ka bilaabataba Singub Allah u naxariisto Singub waxaana iloobaynin dhulka aanu leenahay budi waa la is dhiga marsiya walee dheehay dhaaxaad oloshay waa lagu dhigi oo laga dhalin waxa kale oo xusuustaa erayadiisii kamid ahaa yacni Soomaalida galbeeday maalinta sugayseen saaka waa la jooga sardankiya dagaalkuna sunna ma aha waa faral lama iloobi karo waxyaaluhu Singub sameeyay anoo ku hadlaya magaca madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aan gaarsiinaya tacsi dhammaan gabdhihii xaasaskii uu ka tagay iyo caruurtiisii oo idinka sido madaxweynaha oo leh inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dariskiisii oo annaga ka mid nahay aabay waxaad ku tilmaamteen halgee waxaad ku tilmaamteen halgame waxaad ku tilmaamteen abwaan laakiin anagu aabba umbo noo aha aabba wuxuu reerkiisa jecel aabba wuxuu kaftan badan aabba naxariis badan aabba kaftan badan buu ahaa aabbahay maalintii uu joogay maka waxaan ugu mahad celinay labada wiil oo la joogay oo habeen iyo dharaa la joogay iyo hooyo Qadiijo waxyaabo aabbahay ila dardaamay waxaa ka mid ahaa wuxuu yiri aabba sadaqada badsada ehelkiina jeclaada Singub Allah u naxariisto ilaahi qabrigiisa waasax Allah u dhigo Singub takhtaru ahay doctor oo indhaha iyo dhagaha dadka u furu ahay ilaahi ya jeclaadi ninkan dadku wuxuu sheegi jiray wuxuu u orday shan Soomaali inuu isku keeno maanta shantii shan kale ay dhash intee laga baxsaa marka meel laga baxsaaya ma jiro shantii ma raadinayna shanta ma isku keenayna shidan ku jirna maanta shidadaas oo dhan ilaahi waa ka shaafi jannadaas ku wara ilaahi idinkiisa idinka ay